waxaa garoonka kubadda cagta Wembley maanta ku balansan labadii dal ee dunida kala rogay ee isu magacaabay laba magac oo kala ah Three Lions iyo Azzurri. Saddexdii libaax waa astaanta Ingiriiska, waxayna taageerayaashiisu ku dhawaaqayeen maanta is coming home oo macnaheedu tahay koobka UK ayuu u soo hoyan doonaa. kale Azzurri oo talyaaniga ah ama kooxdii buluuga ahayd waxay iyagana niyadda ka lahaayeen Stai Andato Roma oo macnaheedu tahay koobka Roma ayuu aadi doonaa ama uu hoyan doonaa. Taageerayaasha Britain waxay xilli hore isisii tubeen agagaarka garoonka kubadda cagta ee Wembley ee London. Taageerayaashan oo badankooda ahaa kuwa cabsan oo qamrada iyo biirka ka dharagsan, kadibna meel walba oo agagaarka garoonka waxaad ku arkaysaa qamro iyo biir iyo wasakh kale. Olympic Way ama waddada Olympic waa halka taageerayaasha Britain ay ku sii damaashaadayaan malaha iyaga u haysta in koobka hubaal ahaan iyaga ay qaadan doonaan. Intii aan meesha kaamirada la dhex socday, waxay isheedu qabatay Cabdiqaadir Cabdikariin oo Soomaalida London ku nool ay u garan og yihiin calan side oo taageero buuxda u muujinaya xulka waddanka Britain. Calan side wuxuu taageerayaasha kooxdaasi ugu hortagay qoobka ciyaar iyo damaashaad, isaga oo weliba ii sheegay in xulka Britain ay talyaaniga kaga rayn doonaan 3 gool iyo eber. Non è uno scherzo vecchio. Ingiriiska ciyaartan waxay dhankooda kaga dhigan tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka, waxayna doonayaan inay ciddiyaha ku dagaalamaan caawa maadaama 55 sano uusan koobkan Yuro uu ka soo agdhawaan dhankooda. Halka talyaaniga uu koobkan final ka yimid sanadkii 2012, inkastoo dharbaaxyo kulul uu kala kulmay dhanka Spain. Qof walba oo taageerayaasha Ingiriiska ka mid a wuxuu sitay kartoon qamra ah si uu qamradaasi isugu dhaamiyo intay ciyaarta bilaaban iyo intay socotaba, waxaana waddooyinka Wembley lasoo tubay ciidanka booliiska iyo dad kale oo ka shaqaynayay amniga garoonka. Dhanka kale, labadan dal ay finalka kubaddan Yuruga ku kulmaya waxay xarif ku yihiin bowl xooftada iyo isjooxaarinta isku mariyaan dhanka warbaahinta. Haddii aan ku bilaabo dhanka talyaaniga, wargeyska Corriere del Sport wuxuu ciwaan ugu dhigay wargeyska Tutti Insieme per Italia, dhammaanteen waxaynu la jirnaa talyaaniga, halka Britain dhankoodana ay soo qorayaan football coming home. Dhanka kale, taageerayaasha Ingiriiska ayaa dowladda ka codsaday haddii ay maanta badiyaan in dalka Brito aan wax shaqo ah la tegin ama sanad waliba xilligaani oo kale fasax la geliyo dalka si loo xuso guusha ay gaareen, waaba haddii ay koobka ku guuleystaan.